dhammaan saaxiibyaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xuuraansiga wararka soomaalida ee warbaahinta city oo idinkaga imaadaya xarunta dhexe ee tv-ga uu ku leeyahay magaalada jowhar. barnaamijka xuuraansiga waxaa idinla socodsiin doona anigoo faadima maxamed iraaga xasan cumar. qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya wasiir ku-xogeenka waxbarashada galmudug oo kormeera xarumaha waxbarashada kaalkacyo, maamulka gobolka Hiiraan oo shacabka magaalada ugu baaqay inay soo dhaweeyaan xubnaha musharaxiinta ah oo gaaraya gudaha magaaladaasi, doorashooyinka tijaabada ee Puntland oo dhawaan ka bilaabanaya saddex degmo, iyo shirka madaxda maamul goboleedyada dalka oo baaqday. qodobadaas iyo qodob kale ayaad ku maqli doontaan u diyaar garowga. hagaag soo noqod wanaagsan daawadayaal. sida qodobada horraacda aad ku maqlayseen, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maxkamadda cadaaladda adduunka ay goor dhow go-aan ka gaari doonto kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya. cumar guux ayaa soo koobaya. iyadoo laga dhowr sugayo in maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ go-aan cad ay ka soo saarto lahaanshiyaha badda muranka badan dhalisay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maadi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ay go-aanka dacwadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ay soo saari doonto 12-ka bisha soo aadan ee Agoosto sanadkan aynu ku guda jirno 2022. qoraal uu bartiisa Facebook-ga soo dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Maadi Maxamed Guuleed Qadar ayaa lagu yiri sidan: alxamdulilaah, waxaa farxad ii ah in ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago in maxkamadda cadaaladda adduunka ay xukunka dacwaddii badda ee Soomaaliya iyo Kenya soo saari doonto 12-ka Oktoobar sanadda 2022, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah ee bartiisa Facebook-ga uu ku daawacay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Maadi Maxamed Guuleed Qadar. dooda badda ah ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa in muddo ah soo jiitamaysay, iyadoona muddo 2 jeer ah dib loo dhigay dhegaysiga dacwadda labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya. hase yeeshee markii saddexaad oo ay Kenya dalbatay ayay Soomaaliya ka soo horjeysatay, taasi oo sabab u noqotay in maxkamaddu ay dhegaysato dhinaca Soomaaliya doodihii ay ka wateen ee dhinaca badda ku aadaneed. Kenya ayaa u sababaysay ka baaqashada ka qaybgalka maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ cudurka halista ah ee COVID-19, iyadoona xilligaasi go-aanka maxkamaddu ay qaadatay ahaa inay dhegaysato dacwadaha dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. cumar guux, warbaahinta City. madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dhagax dhigay buundooyin dib u dayactir lagu sameynayo. Sheekh Soomaali ayaa inooga waramayo. madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa dhagax dhigay dayactir lagu sameynayo buundooyin wadada u dhexeysa garoonka iyo Sin Ujiif iyo birta dheer oo ka wada tirsan gobolka Nugaal. qaybta dayactirka lagu sameynayo wadadan waxaa ku jira 56 buundo oo isugu jira kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn. munaasabadda dhagax dhiga waxaa madaxweynaha kala qayb galay wasiirada wasaaradaha howlaha guud, qorsheynta maaliyadda, saraakiil, madaxtooyo iyo shirkadaha dhismaha wadada fulinaysa. ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa booqasho ku tegay magaalada Sin Ujiif, halkaasi oo uu inta uu joogay oo waqti kula qaatay bulshada magaalada. waxa uuna sheegay in dib u dayactirka uu qayb weyn ka qaadan doono dib u dhiska xarumaha danta guud. waxaan maanta soo dhagax dhignay birta dheer ilaa garowe, wadada xaggaasa halkan waa qalqalo ilaa Sin Ujiif. waxaan ballan qaadnay, dowladdu ballan qaaday sida wasiiradu idin sheegeen, sanadkan waa sanadkii kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka iyo wax ka qabashadoodaynu usoo jeesanaynaa. haddii la yidhi amnigii iyo waxaa waa ka shaqaynay, meel fiican bay inoo marisaa, dhaqaalihii iyo ciidamada habeyntoodii iyo waa inoo hagaagsan yahay. marba sar baa la gooyaa marakan waxaan usoo jeesanaynaa sidii wadda ku isugu socon lahaa runtii, oo wadooyinka halbowlaahay wax looga qaban lahaa sida wasiir xasan sheegay. beri ama saa dambena waxaanu dhagax dhigi doonaa marka ay kambaniyaashii ku tartamaya soo dhammaystaan falleeryaale ilaa maxay ahayd garowe
فلان قالوا وقولوا كوا كان مشتاق وحنشين نحن نهرب ودنو لا تكرق إلا سعنا ليجافسينو إن شاء الله ورتشيننا آدي آدباد وقول ما هاد علينا يا شركة دتن وحنكروا ما هاد علينا يا وسيرة ده هرنا الله شقي ورنتي وقول هري وسيرك هولها جود وأن كفر يسن إلى أنتي ودوين كان لقى قيلي رنتي وأن لا سعدي يا وسيرة ده كلا صاحبة دي كابي وأكسر على رنتيه ما الفي عم بيمان سو قاسين وددي فايتي بورتلا زكريا عثمان عبد الزكي الصومالي وربعين تستي هل مجال هذا بلدوين حرم تقول كيران هو ذين كذا على دور شدة أقل كهوساء برلمان كافي ذي لك الصومالية أي واحد دومية قبل كيران وفري شعب كين يجي سود ويان ضد ك سياوه كلا دومن أجاري مجال هذا سي عمر جوح يا كورمه gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeyto Cusmaan iyo wafdi uu gaaminayo maalmihii ugu dambeeyay ka maqnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dib ugu laabtay iyadoo halkaas siyaabooyin kala duwan soo dhaweyn ballaran ay ugu sameeyeen qaar ka mid ah masuuliyiinta gobolka kan degmada Beledweyne iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah oo ay weheliyaan saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Beledweyne gudoomiye Cali Jeeyto Cusmaan ayaa intaas ka dib waxa uu warbaahinta kula hadlay حفيز كيسا إساقونا كهالليا رماها دور شوينكا إدبان لغو وضيني كردعان ديگانا دا دولد قبلادي دا دالكا غارهانا مامول كان رشاب اللاهي كغبسومي دونتو مغالوينكا جوهر إيو سيدو كالبردويني دور شاد أقل كهوسيه بارلمان كفضل عالكا سوماليا وصند كان أيو ترتميان مشرحين فربضان أيو قدوميهو شاقي إن شعب كبلادويني لوغا بهان يهي إني أصميان سودو بينو بلاران waxaan dhinaca kale u tilmaamay in sidaas oo kale ay kaga qayb qaataan amniga guud ee magaalada Beledweyne waxa soo dhaw oo aan isleeyahay sidii ku cadeeyay roobaanka ugu dambeeyay soo baxay ee bisha October horaanteedaba in election fi jiro waxaan rabaa hor dadka reer Hiiraan qasatan dadka reer Beledweyne election ku meesha ka dhacayo deegaan doorashada waa Beledweyne marka Hiiraan laga hadlayo in doorasho loo diyaar garo in si mugle loo fikiro in shan iyo labaatan ka kursi ee Beledweyne yaala si nabadgelyo ay ku dhacdo ilaahay bay ku xirantahay laakiin adinka iyo inta banaanka joogtay ku xirantahay haddaan laga maamul ahaan ama ka dowlad ahaan waxba ma qaban kareyno haddaan shacabku nala shaqeyno haddaynaan adinku nala xaran ودنا نلا شقي هل حب ما قبكر وحيدين تهاي شرف مركل الله يقول سياسة يا لقالة يا شرف أنت ومركل الله إن كراس تاس هل كان لغو دورت ميسان كيد مقالة بالبولي وقع ليش بديه إن الفهم كثير نواقع يا سيا وحك استاء وأريد تاس حق الداعيكا إن أكورتك تانا نتكاو سلي wax kasta oo aan taagal daayay ana ka hortagtaan in haddii safarkayga waxaan soo digday waxa kamid ah dib u heshiisiin balse olaada ka jira gobolka aduugtii qasaaruhu fara badan aan dhacay Allah wata waxaan gaana waxa kamay karna ma laakiin inaan isku dayno in arrintaas marada lagu qabto in fiiri haddaan tala Suleiman oo heshiis haddaad maqasho heshiis ma aha wax xaggana farxad geliya xaggana farxad geliya ma aha heshiis waa dacar la liqayo wax aad u qaraar aad liqayso si waxaa la rabo loo gaaro marka waa in wax adag laga gudbaa Cumar Guxuur Baynta City wasiir ku xigeenka waxbarashada Galmudug oo kormeera xarumaha waxbarashada Maxamuud Cali Cumar Maxamuud Daacad ayaa inooga waramayo si loo korogalo xaaladaha waxbarasho ee ka jira deegaanada gobolka Mudug gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ayaa mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay kormeer ku tageen qaar ka mid ah xarumaha waxbarashada ee magaalada Gaalkacyo xubrahan wasaaradda waxbarashada ka socday waxa uu gaaminayay wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Shariif Maxamed Khaliif iyo xubno kale qaar ka mid ah maamulada iskuulada uu kormeerka ku sameeyay wasiir ku xigeenka ayaa sheegay in iskuulada qaar ay u baahan yihiin inay helaan xarumo ay ugu leeyihiin maadaama ay sheegeen in ardayda wax ku barato ay yihiin kuwa farabadan
دوكسي جس كافريكا وشقيا سدح قيبو دهان قيبو حوي وقيب تانا هاد اتشوكتو حالي رضا برانج وان ام حالي رضا قيب تكوبات وحاجر تقيب كاولو اللو دولي رضا برانج تو ويدن كتالو مسجد الرحمة علن لي een qaybtan sideeda iidan waxay u shaqeysaa in lab shift ahaan ama lab gelin gelinka dambe ee gelin horo een markii hore saas way iskuulka markii xigto ardayda dhigta iskuulka waxay ka kooban yihiin 621 een oo iskuul jiro gabdhay wiilal dhamaan baad geeska afrika ma kulsku wala daro mudane wasiir een sadar muqdi su'aal ka dhan kulli wixii aad soo aragtay fasaladan waa soo martay een waxba lagaaga ma sheekeyna oo maleeynaa dugsiga een baahiyada iskuulku haysta ama baahiyaha ugu darno iskuulku waxa way dhul aan ama maxaa la jir space ka ilmaha wax ku bartaan oo aad u yar saas awgeed ilmihii saad soo aragtaa macallinka aduu fasalka gala een waxa way waa diriq ama maxaa la jir meel aad u kooban oo macallinka istaawi soo waxa saas awgeed waxa u baahanahay inuu iskuulku oo ka baxa baahi ee maxalli jiray goobtan kiraha maadaama uu leeyahay dhul oo asaga si qas ah uu leeyahay oo dhul uu leeyahay ma ay gadeen maamulka iyo maxalli jiray gudiisi sida isku tashteen oo maxalli jiray u leeyahay mudane wasiir waxaan ka codsanaynaa inay maxalli jiray baahida iskuulka oo hayso soo aragtay ina maxalli jiray noola daboolo ciriirigaas haysta gurigan iyo guriga kale oo soo aragtay iyo mid kale oo xageeto hadda aan noo dhaweyn saddex guri oo kira ayaa iskuulka ku jira iskuulada wuxuu ka mid yahay ugu facayar iskuulada gobolka ka jira wuxuu haddana ka mid yahay dhanka kaleete iskuulada ugu ardada badan leh ciriirigaasna waana haystaa horey wasiirka waxbarashada waa noo yimid oo wasaaradda horey aan isku aragnay haddana culayskii baana sii haystaa horey uga cabanay waxaan codsanaynaa maantay in dhismo naloo sameeyo محمود عاد ورباهنتا سيتي waxaa dib u dhac uu ku yimid kulan ay ku balansanaayeen madaxda dawlad goboleedada dalka kaasi oo ay ugu arinsan lahaayeen arrimaha doorashooyinka Umar Guux ayaa soo koobay dib u dhac ayaa ku yimid shirka wadajirka ah oo ay eelaamiyeen madaxweynayaasha dawlad goboleedada dalka oo ay isugu tagi lahaayeen magaalada Garoowe ee caasimadda dawlad goboleedkaasi Puntland 22-ka ilaa 23-ka bisha September sanadkan aynu ku gudu jirno 2022 sida markii hore lagu sheegay war saxaafadeedkii maalmo ka hor ay soo saareen madaxda dawlad goboleedyada dalka sababta keentay baaqashada waxaa lagu sheegay soo jeedin ka timid madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo magaalada Muqdisho kula kulmay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble madaxweyne Qorqor iyo Roble ayaa ka wada hadlay sidii shirka loo ballaarin lahaa isla markaana uu u gudoomin lahaa wasiirka koowaad ee dalka oo iska xog wareystaan doorashooyinka qabsoomay halka ay wax marayaan iyo walwalka madaxweynayaasha dawlad goboleedyada dalka ay ka qabaan in khilaafka kala dhaxeeya madaxweyne Farmaajo uu doorashada sida habsamida leh u socota uu dib u dhac ku keeno madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa la kulanka Roble kadib madaxweynayaasha dawlad goboleedyada dalka ku wargeliyay in la baajiyo shirkooda si kulanka loo ballaariyo isla markaana uu qayb kaga noqdo Roble madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan oo la qaadanayo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxda kale ee dalka oo uu ku jiro Roble waxaana xilligan muuqata khilaafkii u dhaxeeyay ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo in uu halkiisa taagan yahay kadib markii ay ku guuldareysteen xalinta khilaafkaasi madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor iyo Koonfur Galbeed Cabdi Aziz Xasan Maxamed Lafta Gareen inkastoo wararku ay sheegayaan in weli ay socdaan kulamo lagu xalinayo khilaafkaasi haddana waxaanan caddayn waxa ay ku soo dhammaan doonaan kulamadaasi Umar Guux warbaahinta City doorashooyinka tijaabada ee Puntland oo dhawaan ka bilaabanaya saddex degmo Maxamuud Cali Cumar Maxamuud Daacad ayaa inoo soo koobay dhawaan waxaa deegaanada maamulka Puntland gaar ahaan saddex degmo oo ka mid ah kuwa maamulkaasi ayaa lagu wadaa in ay ka bilaawdaan doorashooyinka tijaabada ah iyadoona ay soo martay heer kala duwan ugu dambeyn waxaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan degmooyinka Qardho Eel Ufeen ee deegaanada dawlad goboleedka Puntland ay si toos ah ugu bilaawdaan
gudoomiyaha guddiga ku meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland xafiiska gobolka Karkar Maxamuud Ismaaciil ayaa sheegay in ay dahfureen bixinta kaararka oo bixinta dadka isdiiwaangelinaya dhinaca kale waxa uu sharaxaad ka bixiyay sida uu qeybinayaan kaararka oo dadka isdiiwaangelinaya ay doonayaan in ay helaan si helitaankooda ay u fududaan loona baahan yahay in la qeybiyo guddiga waa sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga Saakay oo ah subax isniin ah 20ka bisha 9aad 2021 waxaan bilownay kaar qaybintii dhamaan seejooyinka magaalada iyo tuulooyinka iyo gudahaan inta degmada qardho hoos timaada waxaan ka bilownay qaybinta kaararka waxa shaqeynaya tiimamkaas oo qaybna ay wareegayaan oo tagayaan seejooyinka magaalada ka baxsana kuna ay joogaan dhamaan seejooyinka magaalada gudaheeda ah magaalada gudaheeda waxaan ku qaybin doonaa 8 seejo waxaan ku qaybin doonaa seejada Kambo oo gacanlibaah ama iskuulka wadaniga waxaan kaloo sidoo kale ku qaybin doonaa seejada Qoryacad ee iskuul Kubo seejada Kaamka ama IDPS iyadana ku qaybin doonaa sidoo kale Xingood iskuul Nawaab Primary waxaan sidoo kale seejo ka dhignay oo iyadana Shimbiraale waxaan ku qaybin doonaa iskuulka Siba ama iskuulka farsamada ee Siba waxa suuqa ku qaybin doonaa iskuulkii ama meesha la dhigi jiray hanuuninta oo Cumar ibn Khadab ku dhaweeyay halkaasan iyadana sidoo kale ku qaybin doonaa waxa 8 goobodii waa magaalada gudaheeda Maxamuud Aad Urbaynta City maamulka isbitaalka Burco ee gobolka Togdheer ee Soomaaliland ayaa shaaciyay in dad badan ay u geeriyoodeen xanuunka coronavirus xilli markii 3aad uu dalka ku soo laba kacleeyay Sakariye Ismaan Cabdi ayaa soo koobay magaalada Burco oo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliland ayaa laga soo sheegay in xaaladda cudurka corona gaar ahaan dadka u dhimanaya ay kordhayaan agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Burco Dr. Cabdi Saudi Ibrahim ayaa sheegay in deegaanada gobolka Togdheer ay soo kordhayaan dadka uu halaalayo cudurka safmarka ah ee COVID-19 agaasimaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa sheegay in todobaadkii dambe ay soo kordheen dhimashada dadka uu ku dhacay cudurkani oo ah halis ku soo wajahan guud ahaan dalka marka weygii u dambeeyay dadka ku dhintay isbitaalkan guud ee magaalada Burco ee xanuunkan u dhintay tiradoodu ilaa waxa weeye 12 qof weeye marka kuwa xali geeriyooday iyo qof shaaka geeriyooday marka la isku daro 3 qof ay noqonayaan 24 saacadood inta uu geeriyootay xanuunkani marka hadii la yiraahdo dhamaantoodna dadkaasi ay isbitaalka waxay soo gaareen dad aad u waaweynna way ahaayeen iyagu aad u liita marka dhimashadiina way jirtaa dadka isbitaalka imanaya laga helayay calaamado yar leena way jiraan waxa kalaan bulshada u soo jeedinaynaa inay talaalkii qaataan waa maanta kortoga ugu weyn ee haysanay ee xanuunkan waxa weeye waa talaalka isagana inuu si wacan u qaadanayo hadii la yiraahdo dadka ugu baaqayna runtii dadkan waxaan u sheegaynaa qofka isku arka calaamadaan xanuunka haduu xumad yeesho haduu ku faxfar badan yeesho haduu naqas ka haya u yeesho inta oranayo oo bay haysa oo farmasiyada ee meelaha wareegalaysanayo oo marka dambe isbitaalka la keenayo isagoo aad wiil daran ama aad u xanuunsanaya inuu xilli horeba isbitaalka qofku yimaado ama xarumaha caafimaadka ee kalaba yimaado waa ay dhakhaatiirtu way soo diraan qofka calaamadaha xanuunkan ku arkaan laakiin waxa jirta dad badan oo xanuunkan qarsanaya Zakariya Cusman Cabdi Zakariya Soomaali Warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya walwal xoogan ayaa soo food saaray dadka Soomaalida ee ku sugan wadanka Mareykanka sagal siman ayaa inooga warameyso dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada caalamka ayaa qaarkood wajahaya xaalado amni daro ah qaar ka mid ah dadka ganacsiga ku leh magaalooyinka waddanka Mareykanka ayaa sheegaya inay la kulmayaan khasaarooyin kala duwan oo ay kala kulmayaan burcada ay sheegeen inay u dhacaan xilliyada habeenkii ah
qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Minneapolis ee waddanka Mareykanka ayaa ka sheekeyay xaaladda amni darro ee soo wajahday. Xaaladda magaalada Minneapolis halkii sano iyo barki la soo dhaafay xaaladdeedu waxa xumaatay sidii ninka madawga ah loo dilay. Qaasatan annaga Soomaali ahaan dhibaato far badan ayay noo geysatay magaalada Minneapolis. Caawa aad u jeediin fayraskaab kafeega, kaafuudka iyo taargetka waa meelaha bulshadu ay ku badan tahay ama meelaha business ugu badan yahay. Baa waxaa lagu jabsaday baawur badan oo ay dad badan oo Soomaaliyeed leeyihiin. Ilaa dhowr baawur baa la jabiyey. Dadkii xaafadan deganaa waa la lugay waayey, waa la socod waayey, waa la kala iska qaatay. Maya wallahi in Soomaadu sharciga uu hoggaansan tahay, laakiin dhibaatada yarayd ee dhacday barigii dhaweeyto maxaahayd ahayd in askarigii cadaayay dilay ninkii George Floyd iyo khalkhalkii ka dhacay mudaharaadkii ka dhacay ayaa Soomaalidu waxay isdhaqanba iska leeyihiin oo mawjadu xagga u socotun bay raacaan. Marka booliska lagu mudaharaaday wixii bay ayay ka qayb qaateen magaalada imika waxa ka socda maxayday elections electionskaasna maxayday ninka maayarka Jake Frey iyo ninka la dhaa AJ Awad labada nin waxay doonayaan booliska support gareeyaan inta kalena waxa weeye defend the police bay ku jiraan. Marka waxaan u baahanahay inaan askarta dhiiro gelino. Halkan caawa waxa ka dhacay saa arkayso a couple of vehicles caawa la jabsaday. Taasna waxay ku tusaysaa in xagga amnigii City of Minneapolis uu aad u liito. Saad arkayso baawuro badan baa caawa la jabiyey oo dad qaab adiga oo macnaha burcad camal u jabiyey. Marka arintaas caawa dhacday. Arintaas waxay tusaysaa in dee amniga City of Minneapolis uu yahay macnaha aad macnaha u hooseeyo. Waddamada inta badan ay ku badan yihiin dadka Soomaalida ayaa waxaa ka dhaca weeraro kala duwan oo lagu qaado ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddamadaasi. Sidaasi oo kale, dadka Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika ayaa loo geystaa dhaac iyo boob. Sagal Siman, warbaahinta City. Guud ahaan saaxiibyaal, intaas ayaan ku soo gabagabayneynaa barnaamijka Xuraasiga Wararka Soomaalida oo idinka imaanaya istuudiyo dhexe ee City ku leedahay magaalada Jowhar. barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay Faadumo Maxamed Shariif iyo anigoo ah Raaga Xasan Cumar. Danka kaamiradu waa Mahdi Arkay, farsamadu waa Cumar Guud. Kulankan kulankii saxiga nabadgelyo.